halkan waxaan u taaganahay maanta inaannu u mahadcelinno u mahadnaqno dowladda xogayaha iyo xildhibaanada iyo shaqaalihii injineeradii dowladda hoose ee Hargeysa oo hawl badbaadin ah oo baaxad leh ka qabtay dhismaha iyo halkan uu ku yaallo golaha ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay biyaha daadka marka roobku soo dhaca ay khatar badan ku hayeen in dhismayaasha ku yaala qaarkoodna ay galeenba qaar kalena ay khatar ay ku sugnaayeen inay biyuhu galaan oo dhaamaj weyn u geystaan ama dumiyaanba. Hawl baaxad leh bay qabteen, ayaa halkan iyagoo qalabkoodii oo dhan la yimi meesha, si wanaagsan bayna ugu guuleysteen. Waxay noo soo jeediyeen talooyin ay ka mid yihiin dhismayaasha qaarkood laga dumiyo oo si xun ama meel aan ku habboonayn laga dhisay oo cunaqabateeyey ama runtii cunaqabateeyey biyihii socodkoodii joojiyey oo hakiyey oo markaa wixii xashiishe la socday iyo ay tuurmeen iyo ciid iyo wax waliba oo markaa ay kanaalada xidhmeen. Annaguna waanu la qaadanay talooyinka in dhismayaasha aan ku habboonayn oo dhan meesha in laga dumiyo oo laga saaro, waana la dumiyey. Waxaa ka xumaan lahayd annagoo ama joojina ama sidii horeba loogu tahay in dhibaato badana dhacdo oo dhibaato ka ballaaran oo aan laga baaxad oo aan laga mataqaana runta laga dabaalan karin ay dhacdo. Way si wanaagsan bay u sameeyeen sida noo muuqata, iyagii dhammaan injineeraduna waa ku kalsoon yihiin imika inay biyuhu imika waxay ka dambeeyay ay socon doonaan. Arrintaa inaanu aada uga mahadnaqno dowladda hoose ayaanu halkan u nimi. Sida idin muuqata dee waa kanaalka weyn oo meel fog ka yimaada ilaa xagga iyo guurta kasoo deg immigrationka iyo dhinaca ka yimaada oo halkan soo mara. Daarihiina qaar badna waa la dumiyey, kuwii meelihii biyaha xanibayay qaarna imika in la dumiyo weeye. Waxaanu se la tashi un baanu yara sugaynaa guddoomihii kale ga maqan isaguna golaha guurtida oon kolley noo imaanaya isaguna dhowr maalmood kadib oon rabnaa inaanu hawshaas la eegno. Intaa waxaanu ku dareynaa shacab weynaha Hargeysa inaanu u jeedino oo kula talino waano ah in dowladda hoose lala shaqeeyo oo lagala shaqeeyo sidii ay u dhisi lahayd ama u maarayn lahayd biyo socodka daadka iyo biyaha magaalada kusoo rogmanaya sida ay u dhaafi lahaayeen si nabadgelya ah oo khasaaraha badan ay geysanayaan naf iyo mood iyo maalba leh looga badbaado. Ayaanu kula talinaynaa in lala shaqeeyo oo loo ogolaado dhismaha yaree maanta loo diida dee khasaare ballaaran buu ka keenaya. Waa ka dambeynaysa haddii aan wax laga qaban. Marka taana shacab weynaha aan u jeedinaynaa, dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayreedi siiyo. Waxaanu idinku mahadcelinaynaa in aad shaqadiina si wanaagsan u qabsateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.